munaasabada waxay leelka kula kala wareegay wasiir dawladda hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland iyo wasiir dawladda cusub ee wasaaraddaasi dhawaan loo soo magacaabay ayaa maanta lagu qabtay hotel Masuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabada xil wareejinta ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda oo horkacay wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda bada saabka gobolka Togdheer xogiyaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cidmaayir ku xigeenka magaalada Burco iyo qaar ka mid ah safiirada Soomaaliland ee u fadhiya dalalka Australia, Suudaan iyo Yemen. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Adeec Maxamed oo isagu ku dheeraaday waxyaalihii uu qabsaday muddadii ay joogeen wasaaraddaasi, isagoona tilmaamay inuu ku soo dhoweynayo wasaaradda wasiir dawladda cusub ee loo soo magacaabay. Waxaan arkaynaa awa sadu waxa haya sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo, xogiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland oo cid Yuusuf Ibraahim Googooye, maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Suudaan, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay in wasiir dawladda cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay uu yahay shaqsi hanan kara xilkaasi loo soo magacaabay, iyagoo sidoo kalena alle uga baryay inuu caafimaad sareecana siiyo wasiir dawladihii hore ee wasaaraddaasi Maxamed Rashiid Sheikh Xasan. Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi oo isaguna munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa waxa uu sheegeen si kalyalaab ay ugu soo dhoweynayaan wasaaraddaasi wasiir dawladda cusub ee maanta xilkaasi la wareegaya. Waxaan aragnaa wasiir dawladda cusub Maxamed Xeer Qoore oo isagu maalintii xil wareejinta wasaaradda u wareejinayay qaybta shaqaalaha waxa uu yidhi waa ixtiraaf ay u baahan tahay annagana ixtiraaf u jeedinaya. Runtii waa hawl culus, waa kulan culus, laakiin waxaan leeyahay waxaa ku soo biiraysaa wasiir dawladda waa tii maantaada la lageliyey annaga kalaba qoraa maantiisa laabin doonaya waxaa doonaysaa ku soo biiraysaa tii wasaaradda arrimaha dibadda oo tiradii wanaagsanaha guud inooga shaqeeyey waxaana lagu sheegay oo isku duuban oo kula shaqeynaya oo gudigeeda iskaregaya sidaa ixtidaarka kuwasoo nadalan lahay. Dhinaca kale, isaguna waxa halkaasi ka hadlay wasiir dawladda cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Maxamed Muxille Baqoore ayaa isaguna waxa uu tilmaamay si hagar la'aan ula shaqeyn doona mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi. Gabagabadiina waxaa isaguna munaasabadaas xilka ku wareejiyay wasiir dawladda cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse, Cabdiraxmaan Fantastic, Star TV, Hargeysa.